Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan ardayda Soomaaliyeed. Sidaan ku soo qaadanay cashirkii hore, waxaynu soo qaadanay oo aan ka soo hadalnay common nounska ama magacyada sida guud loo adeegsado. Waxay ahayd qayb ka mid ah cashiradeen imtixaanaha ahaa ee aan kaga hadlaynay garaamarka. Garaamarku waxaanu nidhi waa qayb ka mid ah kuwa ugu muhiimsan adeegsiga luqadda Ingiriishka. oo mar kasta oo aad rabto inaad hadasho ama aad statement iyo jumlad dhisto, waxaad u baahan tahay inaad fahamsan tahay waxa aad ku hadlayso, inay saxan yihiin iyo in kale. Maadaama soo qaadanay common nounka, halkani waxaa inoogu qoran exercise ku saabsan common nounskii aan soo qaadanay. Waxaa lagu yidhi underline the common nouns in these sentences. hoosta ka xariiq dhammaan common nounska ku jira jimladahan soo socda. There is a little bird in the garden. Waxaa jirta shimbir yar oo beerta ku jirta. Haddaba magacii guud halkaas ayuu ku jiraa, adiga ayaa kala soo baxay. Who is your teacher? Macalinkaagu waa kuma? Macalinkaagu waa kuma? Haddaba common nounku meesha ayuu ku jiraa. Don't eat that rotten apple. Rotten apple. Ha cunin appelkaasi qariban ama bololka. Haddaba apple waa tufaax haddii aad u baahan tahay macnihiisa inaad ogaato. Haddaba xagee ku jira common nounka? Kate has a lovely doll. Kate has lovely doll. Kate waa qof magaciis. Haddaba xagee ayuu ku jiraa common nounka? Good. Waxaan rajeynayaa inaad si wanaagsan uga shaqayn doonto. Qaybta labaad. Here a mixed bag of words. Halkani waxaa ahaaday ama ku jira erayo la isku qasay. Put each word under its correct heading. Erey kastaaba dhig meesha saxda ah ee ku habboon. oo waxaa loola jeedaa people, animal, places, things. Afartaa qaybood qayb kastaba khaanada ka soo saar ereyga ku habboon. Waxaa inooga horeeya swimmer. Swim ayay ka timid oo waxaa loo yaqaanaa qofka dabaasha yaqaana. Dabcan people ayay hoos tagaysaa. Fire engine ama fire engine waa matoor, sidaa darteed tanks ayay hoos tagaysaa. River waa webi, waxay hoos tagaysaa balays. Intaas aniga ayaa kugu deeqay, kuwa kalena adiga ayaa buuxsanaya. aad ayaa u mahadsan tahay. fadlan ugu soo biir.